intii kale intii kanaalaha la qoday ka hor waxa ku noolaa jirna dhib waxa ku noolaa jirna roobo sugno faa'iidna kanaalaha faaw biyo inoo keene xoolahan ka waraabsan beerahan ku waraabsan xoolahan biyo ka siisan guryahan biyo ka sacabnaa faaw aad iyo aad bay seefaay u maatay aa u fiicnaane si fiicana u fiicnaane si haddana waxaan rabnaa inaa sidii isi ka fiican aan helno